بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku suganahay magaalada Berbera oo runtii aynu wada ognahay sanadkan 2020 ka in aan ugu talagalnay in lagu qabto ciyaaraha championka Somaliland oo ah koobka horyaalka horyaalada kooxaha gobolada Somaliland horyaaladeeda ku soo guuleysta in aan ugu talagalnay inay halkan isugu wada yimaadaan biidmillaah tabayaqada sanadkan waxaan runtii magaaladan ku door bidnay inay tahay runtii magaalo qurux badan maadaama aanu doonayno in dhalinyarada Soomaaliland ay dalka jeclaadaan oo ay isbartaan runtii isdhexgalna weeyo ciyaaruhu sanadkan waxaan u qoondeynay in championku uu ka soo baxo caasimadda oo markaa magaaladan runtii aadka u quruxda badan ee magaalada dalxiiska Berbera magaaladan runtii lagu qabto runtii wuxuu noqonayaa tartankaasi tartan ka xiisa badan tartamadii hore loo qaban jiray Soomaaliland oo dhan maadaama uu yahay tartan ay isku arkayaan gobollada kooxaha ugu awoodda badan ee horyaaladooda soo qaado runtii annaga way naga go'nayd in sanadkan Champions League la qabto oo waxaynu wada ognahay ciyaaruhu in ay runtii yihiin isdhexgal iyo in dhalinyarada runtii loogu shaqeeyo markaa runtii dee qorshihii xiriirka kubadda cagtun buu ahaa waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii isoo jiidatay dhalinyarada reer Berbera ama gobolka saaxil aan ilaahda guud ahaanba siday noo soo dhaweeyeen sida quruxda badan ee ay heegan ugu yihiin inay Soomaaliland dhalinyaradeeda kaloo dhanna ugu soo dhaweeyaan waxaan ku kalsoonahay runtii inay noqonayaan abid ciyaarihii ugu quruxda badnaa ee dalka laga qabtay maadaama ciyaaraha gobolladu ay xiise gaar ah leeyihiin sanadkan in halkan la isugu wada imanayo runtii aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah duqa degmada Berbera iyo runtii golaha deegaanka oo isku duuban xogayaha golaha deegaanka gabi ahaan runtii degmada Berbera waan u wada mahadnaqayaa si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa ciyaartoyda reer Berbera iyo bulshada bahda ciyaaraha jecel ee reer Berbera runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliland waxaan leeyahay runtii kuwa ku guuleysta waan u hambalyeynayaa waxaan rajeynayaa in halkan ku soo bandhigi doonaan ciyaaro aad u qurux badan bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle halkan maanta aan joognaa waa xeebta Batalaale waxaan maanta marti waxaa inoo yimid wafdi ballaaran oo hoggaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha wasiir qambi iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo agaasimi waaxda ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland wafdi ballaaran baa inoo yimid marka hore halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo safarkiisii ugu horreeyay isagoo wasaaradda joogay 7 bisho wiik joogay ka hawshay inuu magaalada Berbera u yimaado isagoo inagu amaalay shaqada baaxadda leh ee magaalada Berbera ka socota sportska waxaa ilaahay mahadiya hawsha ay u socdaana ay tahay in lagu qabto koobkii horyaalada dalka bisha 2019-keeda magaalada Berbera waan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay magaalada Berberi waa macallinkii jamhuuriyadda Soomaaliland waa macallinkii gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan Berbera ka bilaabnay dalka kama bilaabmaanba markaa Berberi way ka horreysaa gobollada kale waanay ka hadaarisantay waxa kaloo intaasii dheer waxaan haysanaa maayar maayarada kale ee ka dhiga nugul baada sportska uga dhiga nugul sidaynu maanta ognahay miisaaniyadda sanadkan waxaa ku jira in labada garoon ee garoon Cabdalle iyo garoonkii xaafadda Barwaaqo labadaba dubahabayn iyo dhisid lagu sameeyo waxaa inoogu jirta miisaaniyadda lacag gaarisa $200,000 sanadkan waa sanadkii sportska ee magaalada Berbera waxaan sportsna laga shaqeyn maayo baada sportska iyo wasaaradda waan u mahadnaqayaa khaasatan waxaan u mahadnaqayaa maayarka Berbera oo aan hawshan la'aanteed aanay socoteen oo baada sportska Berber taagan haddii aan lahay baada dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka saaxil waxaan leenahay maayar waan ku Berber taaganay aad iyo aad baan u mahadsantahay bismillaahir raxmaanir raxiim goorayn ilaahay baa mahadsan kale halkan waxaan ka salaamayaa marka hore Oxfam Media Production oo runtii ka sports ahaan kaalin muhiim ah noogu jira waxaan leeyahay kaalinta aad noogu jirtaan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin galabta waxaan joognaa xeebta weyneed ee Batalaale oo aan ku sugannahay aniga iyo bahdi sportska waxaan noogu joognaana waa kelmad soo dhaweyna
runtii koobka kooxaha Soomaaliland oo lagu qaban doono gobolka Saaxil gobol ahaan diyaar baan u nahay inaan marti gelino gobolada dalka oo dhan horyaala kooxaha horyaalada qaaday waxaan leeyahay gobol ahaan diyaar baan idiin nahay ilaa madax ilaa ciyaartooy dhammaantee diyaar baan idiin nahay aad iyo aad inaan soo dhaweynayna waxaan doonayaa isaga inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii hawshan fududeeyey qarsoomida koobkan Saaxil inay marti geliso isagu kaalintii ugu weyn ka qaatay waxaan leeyahay guddoomiye runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kaalin weyn baad noogu jirtaa ka sports ahaan martigelinta qura maaha runtii ballanqaadyo badan buu isbuurs ugu sameeyey miisaaniyad ballaadhan oo ugu daray sanadkan golaha deegaanka ee degmada miisaaniyadda degmada waa loogu daray sportska runtii halkan waxaan leeyahay marlabaad guddoomiye aad iyo aad baad u mahadsan tahay goboladana waxaan leeyahay waan halkan fariin uga dirayaa gobol ahaan waxaanu haynaa runtii xeeb aad iyo aad u ballaadhan waa ku dulxiisi doontaan waa runtii gobolada kale laga helin waxaan leeyahay Saaxil diyaar bay idiin tahay waa idin soo dhaweynaynaa wanaag baan idinku soo dhaweynaynaa kalgacal baan idinku soo dhaweynaynaa waxaan rajaynayaa insha allah tartan fiican oo qurux badan inuu inoo qabsoomi doono waxa tartankana kulli beris rasmi ugu dhawaaqi doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland beri baana la iclaami doonaa haddii ilaahay ka dhigo waxaanu kulli noqon doonaa bisha December waxaan leeyahay goboladuna dee hawo diyaar garoobaan naadiyada gobolada ee horyaalada qaada hawo diyaar garoobaan waxaan leeyahay jawi wanaagsan waqti fiican buu ku beegay runtii anaga waa xilliga qaboobaha ah waxaan leeyahay markaa kusoo dhawaada Saaxil markaa tibaadana haddii ilaahay ka dhigo insha allah aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad baahda xoogsan media production oo kaalin aad iyo aad weyn noogu jira waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka gobolkiina ee dhalinyaradiinaba wadaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore ilaahay baa mahadlay maanta waxaynu u joognaa halkan soo dhaweynta tartanka weyn ee championka champion Soomaaliland champion tartankaas oo lagu furi doono gobolka Saaxil guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa cidii tartankaas soo qaban qaabisay hawshiisa ugu horeeyay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland iyo bahda wasaaradda sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo isla tartankan qayb lixaadle ka qaatay oo hadday noqoto garoomadii kuwiinnii hore u dhisnaanay in dubcasriyan lagu sameeyo kuwa cusublana inoo hirgeliyo waxaan leeyahay tartankan waa tartan qiimo badan maadaama uu tartankan innaga laynoogu furayo dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay soo dhaweeyaan dadka inoo imanaya reer Soomaaliland dhan baa inoo imanaya waa tartan sidii macnaha gobolka laakiin ka gedisan kooxaha Soomaaliland soo ku soo wada guuleystay horyaalada ayaa halkan ku wada kulmaya marka waxaa laynooga baahay inaan dadka si wanaagsan u soo dhaweyno dadkana waxaan leeyahay kooxahana waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkii xadaaradda dhammaan waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bahda xoogsada media production oo iyaguna qayb lixaadle ka qaata ciyaaraha gobolka Saaxil waxaan leeyahay dhalinyarada aad iyo aad baad mahadsantihiin sidoo kale waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa bahda wasaaradda ee gobolka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim وبه نستعين على امور الدنيا والدين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ما انت بشي تاي كوبي لباتك بشي سبتمبر لبدا كون يكوبي لباتك وحن كسغنا خيبته بتلاله رنتي وحن تاغنا هي ما انت ان انا حلكن كلمدو دردارنا يو سو دوينا ان هودو مرينو دمان عيارتويدا غوبلدا دلكه اي كو غوليستاي هوريالدا دل غوبلدودا oo loogu qaban doono Champion League waxa loo yaqaan kooxaha heerka koowaad ee gobolada ku soo guuleystay inay yimaadaan gobolkan Saaxil hadaba maxaan la gudboon anaga ka Saaxil ahaan waxaan la gudboon aniga oo ku hadlaya magaca afka guddoomiyaha horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil shacabka waxaan halkan uga sheegaynaa reer Berbera fursad aanay gobolada kale helin baynu helay maanta wasiirkii ciyaaraha ina soo booqday tan iyo markii la magacaabay waa gobolkii ugu horeeyay uu booqdo beri waxa uu dhagax dhigi doonaa insha Allah taala dib habaynta ballaaran ee baaxadda leh ee laga sameynayo garoonka Cabdalla Stadium waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa deegaanka iyo xubnihiisa fulinta oo iyagu sanadkan gartay inay kharashka inta leh ku bixiyaan horumarinta ciyaaraha garoomo cusub oo xaafadahana dhisaya garoonkii Cabdallana dib habeyn ballaaran ku sameynaya waxaan leeyahay reer Berbera waxaad haysataan xeeb iyo xadaaradii laydinku yaqaanay waxaan u diyaar garoobaynaa inaan si milga iyo miisaan leh u soo dhaweyno dhammaan ciyaartoyga ka iman doona gobolada
جمهوريه سوماليلاند او يغو فرحانسان ترتن كنا حلكا اوغا قبسومو ان كوب كاسينا انو نوقن كوب سيابا كلا لو استعمالو نوقدو كوب كيس دخغلكا يا لا دغالانكا مخوها مقدراتكا يا قبيالدا رنتي وا فرحد بلارن ان مانتا وحا ويهي اي بربر نسيبكا هيشو ان شامبيون كي اوغو هوريه سوماليلاند لغا قبطانا او كا قبسومو غوبلكا ساحل خاصه مغالا مدخديس بربره وحنا دي ادو سلام يا بهوينتا رير بربره اون لا يهي وا ايدي فرحد انغنا وا نو فرحد مامولكا غوبل كين يا كان دغمدنا وا فرحد ارنتاسنا سي غودا انو غودا شقينو خوغ سد ميديا بركشنا اد بو ماتسي سلام عليكم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركو ري الهي ما حدو سغناتي خوغ سد ميديا برودكشن مركو سدحاد وحن سو غوبلدو دن دبال عيارتيدا iyo gobolada kala ka soo dhawaa soo dhaweeynaa gacmo furan ku soo dhawaada gobolkii xadaarada ee Berbera ee gobolka Saaxil baan leenahay ee waan ku faraxsanahay inuu ka bilaabo koobka ee Champions League magaalada Berbera aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xiriirka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad ugu mahadsan yihiin abaabulka iyo dhalinyarada ay garab taagan yihiin gaar ahaan xiriirka gobolka Saaxil oo si xoogan iyagu hawsha ugu shaqeynaya ilaahayna hal garab garabaan leenahay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh arxmaan arxiim ilaahay baa mahad leh oo horeyn waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ee tv ga xogsiin media production oo runtii ah ee hormuud kale naylada gobolka saaxil kana shaqeeyaan dhalinyaro fahsan sports ka iyo ciyaaraha inta ka badii waxaan soo dhaweeyneynaa koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland oo December 9 lagu qaban doono ee gobolka Saaxil waxaan dhamaan gobolada Soomaaliland iyo kooxahooda ku matelayaa aan leeyahay saaxiibey soo dhawaada gobolkani waa gobolkiini oo gobolkii xadaarada aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayna sidoo kale waxaan bulshada reer Berbera ugu shaaliinayaa oo waxa weeye inay soo dhaweeyaan dhalinyarada gobolada inooga imaneysa oo dambeyn waxaan u hambalyeynayaa iyagana waxa weyn u duceynayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii sanadkan qabatay shaqo aad iyo aad u muhiim ah ee xaqiiqdii gobolada oo dhan ka soo qabatay tartamo ajeeb ah oo waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in tartamadaasi noqon doonaan tartamo joogto ah insha Allah ta'ala aad iyo aad u mahadsantiin bismillaahir rahmaan rahiim markaa wad ilaahay baa mahads kale een runtii aan ku hadlayaa afka sportiga gobolka Saaxil waan soo dhaweynna ee koobka championka ee lagu qabanay bisha 12aad runtii kooxa gobolada isugu imanayaan runtii waxaan u mahadcelinayaa mar kowaad sidoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Shafi Jaamacadan sidoo kale gudoomiyaha xiriirka Haaji Duulane sidoo kale wasiirka ciyaaraha Ducaale Qambi oo leeyahay runtii dadaal iyo dilo ay u sameeyeen koobka runtii hadaan nahay gobolka Saaxil dhalinyarada sportigiisa waxaan si weyn u soo dhaweynaynaa koobka lagu qabanay bisha 12aad waxaan leenahay runtii soo dhawaada minigu waa minikiini magaalada xadaarada sportiga runtii waxaan leenahay isbeddel weyn baa ka dhici doona waxaan rajaynayaa insha Allah wax qurux badan in natiijo qurux badan insha Allah waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Hoog Media Production oo isaguna aan marnaba ka daalin dhalinyarada heer gobol iyo heer degmaba qayb la xadana ka qaatay waxaan leeyahay baad xog soo media production ah abaalkiina runtii kulli waan gudi doonaa waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gabnimo bismillaahir rahmaanir rahiim waxay mahado dhan ma usugnaatay ilaahay subxaana wa taaala marka labaad waxay mahado usugnaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha hadaanu nahay ciyaartaydi Berbera waxaan soo dhaweynaynaa koox ahaan iyo gobol ahaanba dhamaan ciyaaryahanada gobolada kale nooga iman doona ee championka ka soo qayb gali doona waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolkiini ku soo dhawaada magaaladii xadaarada ku soo dhawaada magaaladii jacaylka Berbera bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin waxaan ku suganahay Berbera Batalala Beach oo aan maanta ku soo dhaweeyneyno tartanka horyaalada Soomaaliland oo dhawaan laga bilaabi doono bisha December magaalada Berbera oo ay ka soo qayb gali doonaan horyaalada gobolada oo dhan insha Allah ta'ala waxaan leenahay saaxiibeyal kusoo dhawaada gacmo furan Abdullah Stadium kusoo dhawaada ee magaalada xadaarada kusoo dhawaada magaalada Jacaylka waxaan leenahay welcome to Open Hand
halkan waxaan ugu hambalyeynayaa gaar ahaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha cusub oo runtii ku dhiiriday in la qabto tartanka champion leaga ee Somaliland. waxaan leenahay mudane wasiir shaqo badan baa kugu taala. waxaan jecelnahay boos meel buu gaarsiiyey dhalinyarada iyo ciyaaraha. waxaan u noqday wasiirka ugu waxqabadka badnaa inaad halkaa ka sii dhaqaajisa la doonaya insha Allah taala. waxaan halkan kale ugu mahadcelinayaa Mr. Fad, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo runtii noqday ninkii ugu horeeyay ee role model u noqda xiliidadii Soomaaliland soo maray. waxaan leeyahay ku dayda Mr. Fuad wuxuu ifiyay oo ifafaale ka bixiyay kubadda cagta oo moderation ka dhigay casri oo noqday in gobol kasta horyaal laga ciyaaro. Mr. Fuad waan ku hambalyeynayna taariikhdan oo ku xusi doonta insha Allah taala inta joogto. assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. bismillaahir rahmaanir rahiim. anigu waa Maxamed Shacuur, ahna kabtanka kooxda DB Wool. halkan maanta waxaan ku soo dhoweynayaa champion kooxaha Soomaaliland oo lagu qabanayo gobolka Saaxiib, gaar ahaan Berbera gobolka Saaxiib. waxaan aad u soo dhoweynayaa dhammaan kooxaha gobolada Soomaaliland oo leeyahay kusoo dhawaada gobolka Xadaarada, kusoo dhawaada gobol u diyaarsan inuu qaabilo dhammaan kooxaha gobolada Soomaaliland oo dhan. runtii waxaan idiigu soo dhoweynaynaa dhammaan ciyaartoyda iyo kooxaha gacmo furan. insha Allah waxaan rajeynayaa la qabsan doontaan jawiga magaalada. sidoo kalena waxaan idiigu soo dhoweynaa badda. insha Allah waxaan rajeynayaa champion qurux badan oo taariikhda gala inuu inoo qabsoomo. halkan waxaan hambalyada koowaad ugu dirayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kale xiriirka Soomaaliland oo dhammaantood shaqadooda ka soo baxay. aad baad mahadsantahay iyo xoogsada media production. bismillaahi raxmaani raxiim. marka koowaad aad waxaan u salaamaynaa bahda miidiyaha xoogsada media production. waxaan leenahay aad baad mahadsantahay. marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa waa koobkii kooxaha Jabuuti Soomaaliland ee lagu qabinayay marti gelinaysa gobolka Saaxiib, gaar ahaan magaalada Berbera. waxaan leenahay kooxaha ka imanaya gobollada kale, waa magaaladii ku soo dhawaada magaaladii Jacaylka, magaaladii Xadaarada, magaaladii Horumarka. aadna waan u soo dhoweynaynaa annagoo ah ciyaartoydii ama kooxdii goolyar ee horyaalka ahna. waxaan rajeynayaa insha Allah inaan meel wanaagsan ka gaarno, maadaama lagu qabanayo gobolkayga ama degmadeedii. marka inaan meel wanaagsan ka gaarno insha Allah rajeynayaa. aadna waxaan u soo dhoweynaynaa dhammaan kooxaha. waxaan leenahay soo dhawaada.